وكم مشرح محمود أحمد عبد الله. محمود أحمد عبد الله وحاو سنة كيكون يستغل بقولي لحتني سديد كل شيء قبل كسنة. دوسيك القرآن كوحاو كبلا بمجال هرجيسة. دوسيك هوسية دحنا وحاو كسوقات مجال عرقابو. سنة كون يستغل بقول سديتني سدحدي وحاو ورجي مجال مقدشو. halkaasi oo ka bilaabay fasalka koobaad ee dugsiga sare ee iskuulka Muuse Galaal waxaana uu dhameeyay sanadkii 1987 1989 waxa uu galay jaamacadda ummadda ee Lafoole kadibna waxa uu wareegay dalka Pakistan oo uu ka bilaabay jaamacadda beeraha Faisalabad Agricultural University oo uu ka qalin jabiyay sanadkii 1993 1995 ayuu u wareegay dalka Mareykanka halkaasi oo aqoontii uu ka sii watay waxaana uu galay jaamacadda Franklin University sanadii 1999 waxaana uu ka qalin jabiyay 2003 isagoo ka qaatay Bachelor in Information Technology 2005 waxa uu shahaadada masterta ka bilaabay jaamacadda Colorado Technology University oo uu ka qalin jabiyay 2008 waxaana uu ku takhasusay maareynta iyo maamulka mashaariicda. محمود أحمد عبد الله وحاو سنة كيكونية سجال بقولي سجاشني سديدي إلى كونية سجال بقولي سجاشني سجال كيوشقي شركة فرغس لبدي يكون إلى لبدي يكون اللحدينا وحاو شقيني هاي الجرجارسي سومالي دا أوهايو أمريكان كا لبدي يكون تدبدي إلى لبدي يكون سديدينا وحاو تفكير دنك تكنولوجيا كا هاي دا عاد Voice of America لبدي يكون سجال كي إلى لبدي يكون كوي طبعا كينا وحاو كسر شقي قيبته وحبرشة الدكسية إسيتال لبدي كوني كوي طبانكي إلى لبدي كوني سديد طبانكي وحاو شقيني شركة ATIS Technology إنكي أو شركة جار لولي هاي وحاو بريكا سو نقضي American Enrichment Schools sidoo kale waxa uu muddo 2 sano ah madax u ahaa ururka waqooyi bari Soomaaliya. Maxamuud Axmed Cabdalla waxa uu hadda ku guda jiraa diyaarinta shahaadada PhD-da waana xaasle leh 2 caruur ah waa qoraa ahna abwaan suugaan kala duwan curiyay. محمود أحمد عبد الله ومشرح تاجن حلك مدحوينها بنتلان دورشة 2019